qofkii diabetes kale oo haddana dumarka iminka laga hadlaya qofkii diabetes kale oo baby raba inay dhalaan ama ilmo doonaya GP-gaagun baa u tagaysaa isagaa advice ku siinaya sida ilmaha si healthier iyo uurkaba si healthier u dhali lahayd. Sanad walba haddaad GP-gaaga u tagtid oo diabetes-kaaga ilaalisid, xanuunkana diabetes-kana ku haya aad buu kugu caawinayaa, xanuunkii baanu kugu sii kordhayn, adigana caafimaad unbaa ka helaysaa. Sanad walba xaq baa ku leedahay, sanad walba appointment ka samaysta oo appointment ka taga qofkii diabetes-ka leh.